<applause> بسم الله الرحمن الرحيم هل كاني والتلفشن كعالبقة يونيفرسل استوديا كويا للندن دا وضيال ومالين تي سيد دي التبنات بشا بركيسان رمضان هجريه دا كور أفر بغل أفرتني أفر لنا أفر. عاكالنا واساقال كأبري لبكون يسدح يالباتن ورر كعالم كإمن كغضبادة قوة وين التلفشن كعالبقة يونيفرسل هات كلاسو عكرتان وحاكم دا ملتيري قادنا عركة إيا بادة إيا دالك تاينة إيا إلا شلي أو سبتيا وحاي ودين سو بندقيدة عدودة ملتيري كسو بندقيا آقا بيها إدنا عا تايوان arintaasna waxay jawaab uga dhigayaan madaxweynaha dalka taiwan tassai inki wen oo iyadu ka soo laabatay waddanka maraykanka iyadoo ka timid dhinaca bartamaha amerika oo ay china u aragto wadahadalkii ay ku yeelatay magaalada los angeles inuu yahay midaan dhagaheeda u roonayn maaa markii ugu horraysay cudud milatari ay soo bandhigaan ciidamada dalka china dhinaca badda iyo weliba dhinaca cirka oo markaa loo goodinayo jasiiradda taiwan oo ay china u aragto dhulweynaheeda inay ka tirsan tahay laakiinse taiwaan ay isu aragto dal madax bannaan oo leh nidaam iyo shuruuc iyo weliba madaxweyne oo adduunka markaasi si gaara waxula qaybsan kara inay china soo bandhigto ciidamo aad u fara badan iyo diyaaradaha lagu sheegay inay ka kow, badan yihiin toddobaatan iyo kow iyo maraakiibta aadka u faraha badan oo weliba qaarkood ee hub uu ka dhacayay ayaa waxa ay ka dambaysay markii madaxweynaha wadankaasi taiwan amaba jasiiradda taiwan tassai inki ay magaalada los angeles toddobaadkii hore iyo arbacadii kulan kula yeelatay ninka isagoo afhayeenka ka ah aqalka wakiilada ee koongareska dalka mareykanka kevin macarsy oo ay ka wada hadleen xiriirka udhexeeya amerikaanka iyo jasiiradda taywan tasaay intii aanay ka soo laaban bartamaha ameerika markay sii socota waxaay ku hakatay magaalada new york halkaasi oo lagu qaabilay taasoo lafteeda china ay dhibsatay dowladda china waxaay sheegtay inay mar kasta cudud milatary kusoo ceshan karto dhulweynaha taiwan oo ay u aragto iyada inay ka tirsan yihiin laakiinse arrintan waxaa ka hadlay wadamo badan oo dunida ah oo amerikaanku uu ka mid yahay oo ay sheegeen tallaabada iminka china ay wadaa inay tahay mid aan wanaagsanayn oo ay kusoo bandhigtay ciidamadeeda y ugu tala gashay saddexda maalmood sabtida shalay maantaoo axada iyo berito isniina inay sii waddo barnaamijka dhoolatuska milatariga ee dhinaca badda iyo weliba dhinaca cirka oo markaas ay tusaale uga dhigayso taiwan inay tahay china mar walba mid feejigan ameerikaanku waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in lagu dadaalo degganaashaha iyo nabadda dunida waxaanay dhinaca kale ameerikaanku ay ku goodiyaan ama handadaad ay ku muujiyeen in aaga ay u joogaan ciidamo xoog leh oo awood u leh inay tallaabo qaadaan haddii loo baahdo marka ay jhina markaa ka dhiga adeegta arrimo badan oo nabadgelyada dunida ka soo horjeeda taiwan waxay isu aragtaa inay madax bannaan tahay waa xukuumad gaar ah nidaamkeeda iyo shuruucdooda iska leh islamarkaasina dadkeedu ay ka badan yihiin saddex iyo labaatan milyan oo ruux ciidankooduna uu ka badan yahay ilaa saddex boqol oo kun waxaa adaba la-eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordha ilaa habeennimada axadda ilaa isniinta dhoolo tuskan iyo milatarigan iyo diyaaradahan kala duwan oo qaarkood ay xabada ridayaan iyo maraakiibta laftooda oo markab ka mid a oo u dhowaa jasiiradda lagu magacaabo bingitan uu isaguna markaas <muchas> uu riday hub kala duwan wararka ka imanaya magaalada tehraan ee xarunta dalka iiraan waxaay shaaca ka qaadeen in xukuumadda islaamiga ee magaalada tehraan ay go'aansatay in meelaha dadku ay isugu yimaadaan lagu rakibo kaamarooyin wax laga arkayo taasoo aqoonsanaysa guud ahaanba wejiyada dadka kala duwan gaar ahaan loogu talagalay in si joogtaa loola socdo haweenka aan markaasi xidhanin xijaabka wararku waxaay sheegeen tiknolojiyadan oo lacag badan ay ku baxday in loogu talogalay in qofka markay aqoonsata dumarka ah inaanu xijaabnayn markiiba qoraal fariina loo qorayo qofka oo dignina kadibna tallaabo laga qaadi doono arrintani waxay daba socotaa isu soo baxyo xoogle oo sanadkii hore iyo bishii sibteembar wixii ka dambeeyey ka dhacay guud ahaanba dalka eraan markii la dilay gabar iyaduo labiyo labaatan jira oo lagu magacaabi jiray mahze amini oo iyadoo madax bannaan booliisku ay qabteen kadibna xabsiga ku dhimatay arrintaasi wixii ka dambeeyey issoxbaaxyo xoogle ayaa ka dhacay guud ahaanba dalka taasoo qalqal ay gasheen nabadgelyada sida hadalka u dhigeen maamulayaasha dalka iraan afar qofood ayaa la dilay iyadoo kumanaan kalena xabsiyada la dhigay dumar badanina ay markaa sheegeen inaanay qaadan doonin xijaabka haddii markaa qasab laga dhigayo oo la dhibaateeyey laakiin iminka waxay u muuqataa in dowladdu ay soo saartay toddobaadyo ka hor amar ah in gabar walba ama haweeney kasta marka meelaha dadku isugu yimaadaan ay joogaan oo aanay guryahooda joogin inay xijaabka xirtaan haddii kale ay dembi noqon doonto toddobaadkii hore waxaa laga dheehday muuqaallo la baahiyey in gabar kamida laba hablood oo ka mid a hablaha eraaniyiintu iyagu dukaan wax ka iibsanayey nin kamida dadkii aagga jooga uu la hadlay kadibna uu caanaha fadhiga waxa loo yaqaano uu ku tuuray taasina ay keentay labadii hablood in la xihay ninkiina la xihay wixii markaa ka dambeeyena si aada cadaaladu arrinkaay uga hadashay waxaa jira in maamulayaasha eiraan ay adkeynayaan nidaamka ah in xijaabka la xirto laakiin ninka madaxda ka ah qaybta cadaalada waxa uu sheegay wax walba oo diinta iyo dhaqanka ah in diin ahaan iyo dhaqan ahaan lagu dhammeeyo oo culays badan aan la keenin kharash badanna bilaash aan loo bixinin iyadoo la heli kara bu uu yidhi wadiiqooyin ka sahlan mu'aamarad iyo xoog in dadka markaas lagu muqooniyo waddanka israa'iil magaalada talaafiib ayaa nin isagu gaari watay waxa uu ugu talagalay inuu jiirsiiyo dad badan oo joogay meel iyadu xeeba oo ku taala talaafib taasina waxa ay keentay ruux inuu dhinto toddoba kalena ay dhaawacmaan hinkaasi ayaa booliiska nin kamid ihii markii u arkay dhibka u wado ouu isagii toogasho ku dilay ruuxa dhintay waxaa lagu sheegay inuu u dhashay waddanka talyaaniga oo uu ahaa garyaqaan soddon iyo toddoba jira oo magaciisuha alessandro barini ra-iisul wasaaradda wadanka talyaaniga gorgia melone ayaa qoraal ay qortay waxa ay sheegtay inay si aada uga xun tahay dhiilada dhacday markiay maqashay islamarkaasina ay u tacsiyadeynayso qoyskii uu ninkaadhallinyaradahay ka baxay wararku waxaay sheegayaan in dadka kale ee dhaawacmay ay ku jiraan saddex u dhashay waddanka britain iyo ruux kale oo talyaaniga iyadoo dhibkoodu aanu aad u ba'nayn marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyee ka imanaya dhinaca israil waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha wadankaasi isaga laftiisa uu shaaca ka qaaday in la xoojinayo ciidamada booliiska iyo kuwa kahortaga argagixisada waxaa kale oo dhacday isla todobaadkaas ama maalmo ka hor in laba hablood oo british israa'el ah iyo weliba hooyadood weerar lagu qaaday oo markaa la weeraray oo nin uu markaa toogasho ku dilay labada habloodna ay dhinteen oo da-doodu ay kale ahayd labaatan jir iyo shan iyo toban jir hooyadoodu afartan iyo siddeed sano jirtaana ay dhaawacantay waa hablo iyo hooyo ku noolaa britan laakiin markii dambe aaday dhinacaasi iyadoo la sheegay howlo inay ka wadeen wararku waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi aagga uu booqday iyadoo dhinaca kalena maalmo ka hor dhibaato xoogla lagu hayay muslimiinta oo ku jirta bishii barakaysaneed ee ramadaan masjidka barakaysanee al aqhsa taasoo ah arrin aan ugubahayn oo marar badan ay dhacday iyo weliba wakhtiyo ramadaanka lagu jiro iyo wakhtiyo kaleba in dadka cibaadaysanaya falastiiniyiinta la weeraro oo markaasi dhib loo geysto adduunyaduna haba yaraatee waxba aanay ka ohanin arrintan iyada ah ayaa waxaa loo arkaa inay tahay arrin gardarro ah laakiin mar walba ay falastiiniyiinta u arkaan inay tallaabadooda ay ka qaadi karaan إسرائيل وحا كالو اي تدباد كان ويرارتي بار نناعا كوفورتا اي دل كاسي لبنان إيه غوبا ورر كحماس اي تري وحا انكت جوابا يا ويرار قادي او إلا صدني افرقن تا توري قودهان بقودها دل كا إسرائيل او دد كا wararku waxa ay sheegayaan markii dhibaatada ay geysanaysay israa'iliyiintu dhinaca koonfurta dalka lubnaan in madaxa ururka xamas ismaaciil haniye uu booqanayo magaalada bayrud ee waddanka lubnaan axaana uu sheegay weerarka naysku qaaday ee lagu soo qaaday xamas iyo falastiiniyiintu inuu yahay midaan gacmaha laga laaban doonin oo tallaabada ku habboon markaasi laga qaadi doono

oo si sharci daraa uga gudbayey mediteraneyanka una socday amaba doonayay inay beegsadaan talyaaniga labadii doonbe ay markaasi quuseen doonta koowaad waxaa la sheegay inay siday ilaa iyo soddon iyo toddoba ruux oo labaatan ka mid a ay isugu jiraan wax dhintay wax lale-yahay toddoba-iyo toban kalena laga soo badbaadiyey doonta labaad ayaa iyaduna waxaa la sheegay soddon iyo lix ruux inay siday oo dhammaantoodba la badbaadiyey walow warar dambe ay sheegayaan doonta labaad saddex qofood in markaas lale'yahay arrintan ayaa waxay tahay arrin soo noqnoqotay oo iminka wararku ay sheegayaan halkii markii hore dadku ay dhinaca libiya ka iman jireen inay u arkaan iminka inay fududahay dhinaca tunisiya iyadoo dadka dhibaatadan ka shaqeeya ee dadka naftooda halligeen lacagaha ka qaata ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa tirada dadka ay u dirayaan dhinaca baddu ay badanayaan dadka ayaa waxa ay ka soo cararayaan colaado ka jira meelo badan oo ka tirsan bariga dhexe iyo qaaradda afrika iyo weliba iyadoo meelaha qaar dhaqaala darro ay jirto warbixin la soo saaray ayaa waxaay shaaca ka qaaday saddexdii bilood ay ugu horreysay sanadkan labada kun iyo saddex iyo labaatanka tuunisiya inay kasoo dhoofeen oo si sharcidaraa doomo kala duwan lagu soo saaray ilaa iyo afar iyo toban kun oo ruux oo intooda badan looga hortegay dhexda walow la sheegay wakhtigan wakhtiga lamid a ee labada kun iyo labaiyo labaatanka janawary febrwary iyo maarit tiradu aysha jimbaaratay marka la fiiriyey sanadkan labada kun iyo saddex iyo labaatanka wararkii ugu dambeeye waxaay sheegeen dowladda talyaanigu inay culays saartay in la joojiyo oo lagu dadaalo dadkaas halka asal ahaan laga soo wado laakiin taasi haba yaraatee suurtagal aanay noqonin dadkan muhaajiriinta ayaa waxaa loo sheegayaa in nolosha ay baddashaan oo si sahla lagu tegi kara qaaradda yurub laakiin culays xoogleh uu jiro iyadoo weliba labada dooyood ee dambe ay ahaayeen kuwo laga sameeyey biro yaryar iyo weliba waxyaabo laysku dhedhejiyey taasoo marka ay biyaha iyo gudaha ay soo galaan markiiba ay kala daadanayso dadkuna halkaas ay markaa ku raqmaqyaan wararkii ugu dambeeye waxay sheegeen in lagu dadaalayo in la raadiyo dadkii dambe ee la waayey laakiin haddana sidaas arrimuhu aanay ku istaagaynin meelaha qaar ee dhinaca badda tuunesiya waxay lambedusa oo ka tirsan talyaaniga u jiraan ilaa boqol iyo konton kilomiter wararkaa ka imanaya qaaradda africa iyo wadanka burkina faso waxay shaaca ka qaadeen weerar xoogleh oo la qaaday inay ku dhinteen dad gaaraya afartan iyo afar ruux taasoo ka dhacday dhinaca gobolka lagu magacaabo koonfurta saaxil maaha markii ugu horaysay ee dalka burkina faso dhiillo noocaanih ay ka dhacdo laakiin dhibaatadu way soo noqnoqotay iyadoo maamulayaasha laftooda oo siyaasadda dalkaasi aanay degganeen ay wax ka qaban waayeen nimankan dagaalyahanka ah ayaa waxay dhibka wadeen muddo aad u dheer marka la fiiriyo oo dad badan oon waxba galabsan nafsadooda la galaaftay bishii janawary ee kal hore ayay ahayd markii nin isagu militari a oo ah gaashaanla dhexe ee lagu magacaabi jiray ee poul henry damima uu shaaca ka qaaday in xukunka uuxoogga ku qabsaday aawadeed uu ku dadaali doono inuu baabi'iyo amaba uu tirtiro maleeshiyaadka iyo dagaalyahanka dhibka ku haya dadka reer burkina faso laakiinse ballantiisii isagoo aan fulinin ayaa waxaa dhacday in isaga laftiisa xukunka lagala wareegay oo uu kala wareegay nin kabtana oo lagu magacaabo ibraahim traore

waddanka sout africa oo ka mid a dalalka qaaradda afrika ugu horeeya marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha ayaa waxaa jira qoys iyaga lagu magacaabo qoyska reer gubta oo iyaguo asal ahaan ka yimid dalka hindiya shaqo iyo ganacsina ka bilaabay kunsagaa boqoagaashan iyoaddexdii wadankaasi in la sheegay musuq maasuq iyo waxisdabomarin fara badan inay dalkaasi ay ka sameeyeen gaar ahaan intii uu madaxweynaha dalka south africa uu ka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray jacob zuma qoyskaasi oo walaalo ay ku jiraan atol iyo rajesh lagu magacaabo ayaa eed loo haystaa iminka iyagoo u baxsaday wadanka isutagga imaaraadka carabta raggaasi wada dhashay waxaa lagu eedeynayaa intii jaka zuma xukunka uu hayay inay heleen qandaraasyo kala duwan islamarkaasina awood ay u yeesheen inay iyaguo wax ka gaaraan go-aamada dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ee waddanka soud afrika wararka ku saabsan arrimahaasi waxay sheegeen in dhallinyaradaasi reer gubta oo reer hindiya oo ganacsato waaweyna ay markaasi ay ka heleen fursado kala duwan sida dhinaca macdanta inay ka shaqaystaan waddankaasi dhinaca tiknolojiyada dhinaca safarada diyaaradaha iyo guud ahaanba fursado kale oo uu siiyey jacka zuma iyaga laftooda wararku waxay sheegayaan qoyska reer gubta maadaama ay lacag leey ahaayeen inay jacke zuma qoyskiisa waxyaabo badan ay u sameeyeen oo tusaale loo soo qaatay mid ka mid a afooyinkiisa ama haweeneyda iyadoo udhaxda isaga u dhaxda ee lagu magacaabo e bongi zuma in laga dhigay agaasimaha dhinaca isgaarsiinta ee dhinaca macdanta ee reer gubta barnaamijka iyo ganacsiga ay ku lahaayeen wadankaasi south africa waxa wararku ay sheegayaan in reer gubta ay haweeneydaasi ay ugu deeqeen amaba ay siiyeen guri lagu qiimeeyay inuu ka badan yahay lacagtiisu ilaa iyo laba boqol oo kun oo doollarka maraykanka ah wiil uu dhalay jacka zuma iyo gabar uu dhalay ayaa labaduba shaqo ka helay walow markii dambe wiilka shaqada laga fadhiisiyay colays ka yimid dhinaca maamulayaasha iyo dadka rayidka ah ee waddankaasi south africa raggaasi iyagaa reer gubta ee la eedeynayaa waxay ahaayeen kuwo iyagu awood u yeeshay inay wasiirrada qaar ku handadaan inay shaqooyinka ay ka fadhiisiyaan qaarna ay u sheegaan inay markaa dallacsii karaan haweeney ahaan jirtay wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo lagu magacaabi jiray mars jonas ayaa waxay u sheegeen inay dallacsiinayaan ay wasiirka dhigi doonaan iyadoo dhinaca kalena nin isagu wasiirka maaliyadda ahaa oo bravin lagu magacaabi jiray ay ku handadeen islamarkaasina ay shaqada ka tuureen oo wasiirnimadii laga eryey iyadoo loo aaneynayo go-aanka inay iyagu markaas ay bixiyeen amaba ay ka dambeeyeen iminka waxaay ku sugnaayeen intii u dambeysay waddanka istoga imaaraadka carabta dowladda south africa ayaa imaaraadka carabta waxay ka codsatay in dadkaas loo soo celiyo reer gubta si loo maxkamadeeyo laakiin way ku guulaysan waayeen oo dawladda imaaraadku arrinka way ka biyo diidday wararku waxy sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka south africa uu sheegay inay rafcaan ka qaadan doonaan go-aanka dalka istaga imaaraadka carabta ee uu ku diiday qoyska reer gubti iyo walaalahaas in loo soo gudbiyo waddanka south africa si markaas loo maxkamadeeyo warar dambe ayaa sheegaya labada wiil atol iyo ragesh ayaga lafahantooda in mar lagu arkay waddanka switzerlan oo dowladda imaaraadku ay siisay fursaday ku geli karaan isla markaasi ina ay uga bixi karaan asal ahaan aabahood kumaar gubta ayaa tegay ydedii soutdh africa isagoo ka yimi dalka hindiya oo uu arkayey soutdh africa inay tahay ameerikadii qaaradda afrika ugu dambaystiina daawadayaal maanta oo kale sagaalkii abril iyodii saraakiil ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa waxay isku dayeen inay afgembiyaan ama inqilaabaan hogaamiyihii dalka soomaaliya allah u naxariistay genaraal maxamed siyaad bare arintaas oo habeenimadii sagaalka ay ku dhawaaqeen ayaa waxay ahayd amaba hore loogu heshiiyey in labiiyo tobanka abriil kadib laga dhigo inqilaabka amaba in xukunka laga tuuro genaral maxamed siyaad bare laakiin raggan saraakiisha ayaa soo hormariyey ballantii oo sagaalka ka dhigay taasina waxay noqotay inay ka fashilmaan waxaan la sheekaystay nin iminka generaal ah oo isagu jooga dalka mareykanka oo lagu magacaabo genaraal maxamed cusmaan qaadi oo markaa ahaa cornayl isagoo mas-uulka ahaa ee amaba ahaa taliyaha guutada sawaariikhda zampto ee aagga daynileh oo halka laga abaabulayay ay ahayd waxauu ii sheegay in habeennimadii saddexdii subaxnimo sarkaal sare iyo weliba laba militaria oo la socday albaabka ay kusoo garaaceen kadibna aanuu aqoonsan shakino uu galay kadibna markay ka tegi waayeen uu bistooladiisii darishadda laba xabadood ka riday isagoo ka dhawaaqayay xooga si xooga ereyga ah saraakiisha saraakiisha laakiin waxa uu yidhi gurmed ma iman muddo kadib ayaa saraakiishii uu garanayay sida uu sheegay ay yimaadeen taasina waxa ay keenta buu yidhi inay dhinaca afgooyo aadaan raggii waday barnaamijka inqilaabka mar hadday u suurtoob weysay wararku waxay sheegeen xilligaas in raggaa saraakiisha la qabtay qaarna la laayey qaarna xabsi la dhigay kuwo kale oo gobolada ku sugnaana intooda badan ay ka baxsadeen dalka حكومة دي محمد سياد بري إدنا عملة تريجو وعي ماشة يكون سجال بقول يكابي مركي إن لكن وحي مركي أكدم بيجي ضلك الصوالي حسن يو من دم مهلن فالسنة وحي كان تصدق يسد حسن أكدم ولي علي سحوق اللي ضلك إنه كشره أيضا الله قون صدي إسكو أو آه. تا درس كذي أدون كنا أيكون انتهى وركى عالم كود كلا سعتين تلفيشن كعالم يونيفرسال استوديا كويا لندن محمد أحمد حاج محمد عجم ريجا يا دل سعتي ملك رمضان مبارك يو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته